tababarka loo qabtay arday ka socotay kuliyadda Telecommunication Engineering ee jaamacadda Yalo ee magaalada Borama, isla markaasina socday muddo 4 bisha, ayaa ujeedadiisu ahayd habka loo curiyo loona tijaabiyo mareegaha qulqulka danabka ee afka qalaad lagu yidhaahdo Electronic Circuit Design and Simulation. Waxaana tababarkaasi soo qabanqaabisay maacadka koriqaadista xirfadda ardayga ee jaamacadda Yalo ee loo soo gaabiyey CDC, oo inta badan ku hawlan sidii ardayda jaamacadda Yalo ay kor ugu qaadi lahaayeen xirfadooda si markaas ay ula jaanqaadaan suuqa shaqada. Waxaana xilitaanka tababarkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Yalo. Ugu horeyn waxaa halkaasi kaalay Maxamed Axmed Xaddi, oo agaasimaha macadka kor u qaadista xirfadaha ardayga ee jaamacadda Yalo ee CDC ayaa ka warbixiyey. Qaybtan CDC-ga ama Career Development Center-ka waa meel loogu talagalay in lagu kobciyo ardayda kolba baahiyaha kala duwan ee ay u baahan yihiin. Jaamacadda markay aragtay baahida loo baahan yahay sanadkii 2018-kii, waxay aasaastay macadkan. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasanay waxa uu ahaa in ardayda laga dhiso markaasi baahiyaha kala duwan ee u baahan yihiin, oo softwareska imka qaadanaysa ka mid yahay. Waxaana ka go'an haddii la ka dhigo in la sii ballaariyo oo trainadu markaasi ay sii bataan. Kulli waa trainingkii idii ugu horreeyey noqon maayo kii ugu dambeeyey. Insha Allah wuu sii socon doonaa. Baahiyaha kala duwan ee ardaydu u baahan yihiin waa waxa uu aasaasan yahay macadku. Insha Allahna waan codsigaana waan tixgelin doonaa haddii la yidhaahdo. Intaa markan ka imaado, kulli semestarka waa qaybtii ugu dambeysay ee aan ku jirnaa oo gabagabo weyn imtixaankii baad gelisaan. CDC-guna qaybtii trainingkii ugu dambeeyey ee waxa weeyaan semestarkan aan ugu talagalnay, kiina baa idinka nasib yeesho oo kusoo xirmay. Semestarka labaad haddii la ka dhigo ayaa qaybaha kale qorsheysan insha Allah la bilaabi doona haddii la yidhaahdo. Ujeedkuna waxa weeyaan in kor uun loogu qaado xirfadaha oo aad kaga duwanaataan ardayda kale, inaad kaga duwanaataan oo jaamacaddu maadaama ay ku tilmaaman tahay quality ama tayo ay ku tilmaaman tahay in ardaydana markaa laga tayeeyo dhinac kasta ay baahi waxbarasho ay u qabaan. Injineer Axmed Cumar Cismaan, oo ah macalinkii tababarkaasi bixinayay oo isagana halkaasi ka hadlay, ayaa waxdaladiisii ka mid ahaa. Iyagana waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo muddadaas ay la soo shaqeeyeen, gaar ahaan attendance-kooda. Yacni maalinna ma garanay 20 qof laga yaraa, yacni aad buu nambarkooda u fiicnaa iyo muxuu ahaa qayb qaadashadooda. Markaa taladana siinaya, kow waxaa dhigatay inaad gacanta ku haysaan dad kalena gaarsiisaan, lana cilmiga sakadiisu waa inaad ka bixisid. Haddii aad cilmiga marba bixisid aad wax badan kuu siyaadaya, haddii laakiin aad ka dhigtay wax laga yaaba adiga laftaada intaadaysa inaad muxuu ahaa marka hadii lahayd inaad dadaashaan muxuu waa challenge-ga waxyaabahaas isku dayda inaad ka gudubtaan. Ardaydii tababarkaasi loo qabtay ayaa iyagna dhankooda ka dareen celiya tababarkaasi loo qabto ay tilmaameen inay wax badan ay ka faa'iidaysteen. For future, intaan la gaarinba waxtarka kuu leeyahay softwareska maanta ama 4 maalmood u dambeysa aan soo qaadanay, waxa ugu muhiimsan waxa weeye hadda anaga ahaan senior ahaan waxtarkiisa waxaan arkanaa yani ama dhimina wax weeye final project yarka anaga ahaan markay good team-kayga markaan ka hadlo waxaa ka faa'iidnay 80%. Sidoo kale faa'iidadan ka qaadanay programkan wuxuu ahaa trading-kan inaan baahi aan u qabnay software, waxaa software aan baahi badan u qabnay. Sidoo kale design-ada si loo design gareeyo logical kitki, sidoo kale maxay doonay mass lab-ki uu qaab naga tusay. Waxaan leenahay maasantaa, jazakallahu khayr. Injineer Xasan Jibriil Mucallin, oo ah hormuudka kuliyadda Telecommunication Engineering ee jaamacadda Yalo oo isagana halkaasi kaalay, ayaa waxdaladiisii ka mid ahaa. 4 bisha waxay ahayd kaliya waa tababar yaro kooban u ahaa. Waxaa loogu talagalay in ardayda loogu qaado aqoontooda xagga sare, sidaan ka dhawaajiyey ardayga seniorka, ardayda af senior ku hadlayay Ibrahim, waxay ahayd in uu niga kabo xaggii projectskan sameynayseen, senior projectskan sameynayseen, uu niga kaabay oo aad xaggii softwarerada waxaad ku samayn lahayd aad wax ka fahantaan. Tan labaadna waa in aad teknolojiyada caalamka iminka dee kaliya ma ahan qoraal wax la akhristo, waxay isku bedelayeen waa technology. Iminka leerarka shaqeynaya waxaa lagu baktiyaa waa electronic, everything waxaan dhahay iminka waa technology. That's why tababaradan kordhinayno si aan ardada u kaabno. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kaalay Injineer Maxamed Haaruun Maxamed,
gudoomiye ku-xigeenka dhinaca waxbarashada ee jaamacadda Eelo ayaa ardayda tababarkaasi qaadatay la dardaarmay. Mar labaad iyo mar saddexaad, hadafkaygu waa arday taya leh oo fiilkiina iyagoo kalsooni leh gala, iyagoo kalsooni qabana naga baxa. Uun hadafkaygu weeye waxaa marag taasi ka ah ardayda markaan ugu tegay garoowga badidoodu ardayda jaamacadda Eelo aad bay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in fursadda aad heshaan, anad ka faa'iidaysataan, anad feedbackad soo celisaa noqday brojagaas ama trainingkaasi mid idin anfacayo idinka anfacayo brojagiin inuu yahay oon maqlaana waxa ay tahay farxad labaad. Idinku waad ka nasiib fiicantiin kuwaasi diyaaradaha u soo raacay meelaha kala duwan ka yimid, idinku idinkoo galaasyadiinna jooga ayaa laydinku yeedho laydin yidhi waar cilmigana laydin hayaaye hooyo cabba kabada ayr laydinkuma odhan qurquriya laydinoo liqaatan afar software baan arkayaa meesha oo mar keliya laydinku duduubiya laydinku yidho liqa. Marka waa fursad bay idin tahay inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan marka idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan insha Allah. Intaasi kadib waxaa halkaasi shahaadooyinka lagu gudoonsiiyey ardaydii dhammaysatay tababarkaasi u socday muddada afarta cisha ee ku qaadanayay habka loo curiyo loona tijaabiyo mareegaha qulqulka danabka.